muqdisho fashion waxay ciid sanadkan ku keenay dharka wiilasha ee Anwar Fashion quruxdii ubadkaaga ilwaad bilicdooda waxaan ciidan u hayaa dharka Anwar Fashion u iibi ilmahaaga Anwar Fashion ish ala quruxdiisa eegmada jaleecadiyo u roona indhahaaga dharka Anwar Fashion inankii gashada amintu dhaqaaqo indhaha la raacda ma ogtahay inankaaga style-kii labiskiisa israaca quruxdiisa waa dharka Anwar Fashion inta iga koobi ma ogtahay inankaaga calashan aragiisa waxa aad loogu farxaa marka Anwar Fashion ogo ayir u geyso u dadaal inankaaga haylooba farxadiisa asaagii hala dheelo dharka Anwar Fashion ha ku ciide u geey dharka ciida sanadkan wiilasha ee Anwar Fashion waa dhar isku darsaday qurux style iyo tayo waana dharka ugu macquulsan ee ciida sanadkan wiilasha ay heleen dharka Anwar Fashion waa kalare kala duwan oo aad u qurux badan waxaana ka kooban yahay shaar fanaanad sarwaal koofi ookiyaalo iyo boorso qurux badan waxaana qaadan kara laba jir ilaa 15 jir dharka Anwar Fashion waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Muqdisho Fashion oo xarun ku leh bakaaraha wadada dahablaha ama waa nambarka gaaban 96 96